وقدام بنتي ما دام رجع بوانا دينا شفرلي يا كل قوسة ضيقين أنا والله كفتما يأينا يمان سوين كودة وصوبان لغان بلشدة وحن صوبان لغا يا مانسو كتر تبوغة تاسو عن عريي دور سنو كهر مانسو دو حلق راه دا دعا دا ما بدنا وحانا كتر مانسو دا تحرايا كسابسان حاج عبد ورابي dayrti horeeta gabay igu dambeysay dabuubteedu waxay tiri aan soo daayay ee maqal duqeyni talmoona markuu daayay noofsaday doodii xumaato kala durugsanaan iyo deerar kala xidhay sida aynu door bidnay lama daawan karayee dib eegis guudiyo dalnimada ma eegna dumar iyo raggeenuba dugsiyada quraanka iyo daarta ilaahay ma u soo dareerna dalka ma u duceyna deegni ilaahay hayno darorto dooga baxayay dugsiyada tagayay daawashii ayaan kale aan nolol u doono dalka wada hormarino bulshadana daryeelle dooda ma iska deynaayo ducadana ma badina wabillahi tawfiq masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxa ku diyaarisay adiga internetka ay fiber optica kaasu xawaarihiisu kala go'o lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121